madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa lagu sheegay in munaasabadda Ciidul Adxa awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu cafiyay 564 maxbuus kuwaas oo ku xukunaa dambiyada fudud. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu u dhignaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis ugu fidiyey maxaabiistii dambiyada fudud ku xukunayd ee ku xidhnaa xabsiyada dalka. Markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidamada asluubta ee ujeedadiisu ahay soo gudbinta liiska maxaabiista cafiska gelaya sanadkan 2022, markaan arkay qoraalka xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo jeedinta cafiska marka la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiistii dambiyada fudud ku xukunayd ee xabsiyada dalka ku xidhnay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed oo tiradoodu dhan tahay 564 maxbuus. Cafiskani ayaa waxa lagu yiri wareegtadani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadraaca ciqaabeed ee ka dhalanaya dambiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskaasi fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Sidaas ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo cafis lagu fidinayay 564 maxbuus oo ku xukunaa dambiyada fudud munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Maxamed Aden Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.